مسؤولين كترسان حزبك وطني ايا قاري دقمد الاسكين ايو ديگانا ده هوسي مادا وعنا وفتيق هوركا ايي سياسي سعيد عبد الرويقل مروا فادما سعيد مسؤولين تاني انتي اي كترين سعودالكا اي كمريين ديگانا ده سي وحا اي حركة كترين حفيسيو اي كمديهين درر وينه تلالو حنب وينه iyo buulay dadka deegaankaasi ayaa si weyn u soo dhaweeyay mas'uuliyiinta ka tirsan xisbiga wadani wareena waxa halkaas ka hadlay dadweyne ka tirsan deegaanadaasi waada lay qalbi furan ku soo dhawaada caleemo qoyan waxa weeyaan goobta dhabe hagoog waxa weeyaan waa goob deegaan farabadan leh waxa weeyaan xisbigan wadani waa markii koobaad ee uu xafiis ku yeesho magaalada dhabe hagooga ee uu nasiibka u helo dhabe hagoog waxaanu taageerinaynaa codka buuxa siinayna xisbiga wadani sidaan guriga ugu sharaxnay guriga cusub aanu ugu dhisnay ayaanu mowqifkayguna u cadiyay aragtaanu hadii ku roo xisbiga wadani waan ka wareelaynaa idin kale waxaanu doonaynaa hadii ku roo hastaan ugu wareelaynaa hadii ku roo ahaay kulmiyaan uga nimi kulmiyo dad dadcun buu noqdo hadii ku roo waxba uma yarin imi ka dadka oo cunaa unba waxa dadka inaan siinaysa diyaar uma tiidin haddii aan la yasaasaynu wada shaqaynaynaa idinku roo mahadsantiin marwooyin iyo mudan yaalba waxaanu ahay xisbiga wadani ha noolaado waxa la wax hadli karaa ma jirto inagunbaa wadani iska inagunbaa dalka iyo dadka iyo degmadaba u saaxiiba waa mahadsantiin waana idin soo dhawaynaynaa waanaanu idinla shaqaynaynaa waana mahadsantiin waxaanu siinanaa codkaanu halkan u taagannahay فاين حسبي قوضني عبد الرحمن عرو إن شاء الله تعالى السجاهلية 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 سود وادا قرقيني كسود وادا ولا لياشين كسود وادا ما قاعد أحب وين كسود وادا حسبي قوضني أيا لا شقينا يا وعطك يا أغلب دي قاعد نصينا يا تقاري ولا بو خرابة وحل حرق وخرابة يا وعيد بتاح دا يضوحة مركا وحنو بعنا إن بريش نلاص ما يو أيا نو بعنا حسنا تكون وضني بات وضني سكاك سكاك وضدا كيف جبدينا وحا يجونا مش كهاد لي سعيد عبد الرجل يو مروا فاد مسعيد علي هلا كعو مسؤولين تن وحا هذا اللي دودي كم دها أكبر وضني هقوليستو هاتشرو هاتشوغو aniga oo wakiil ka ah musharaxeena cabdiraxmaan ciro oon ahay la taliyihiisii waxaan idiin sheegayaa ballanqaadyada uu idiin ballanqaaday annagu ma nihin sida kulmiye abaalaawo ma nihin dadka u footeeya ee wadani raaca annagu abaalkoodaan gudnaa waxaan idiin furayaa xafiiskan insha allah bismillaahi kariim kii lagu guulaystay allah ha ka dhigo ama ceel loo qodo وقتنا وقت حساسية وهي دور شدينا وحكاها داي شاني الله باتن هبين وقت دور شدينا وحكاها داي شاني الله باتن هبين شاني الله باتن كهبين سبدل كا دواني من دونه وحزبي قوضاني عيد كالانا كالسوني هداد كوهين حزبي قوضاني فرتينا الله بصدا سبدل كنو سمين دونا إن شاء الله وحيو بلان قادانا kan noqon maayo waa la garab taagdaan doonaa suuduna ina u hiilisaan cabdiraxmaan oo gaaminaya xisbiga wadani oo imika marka aragtaan tiifida malaha waa daawataane soomaaliland way tasto waa meel wax yar baa doorashadii ka hadhay dhowr iyo labaatan cishaa ka hadhay ololuhu sabtida dhowo bilaabmi doonaa insha allah ololuhu idu ka badan doonaa xisbigii kulmiye been baa laydii hore laydinku sheegay anigu run baan idiin sheegayaa iminka dareenteen waxa filaya cidiidi wacad gelisay ma jirto laakiin toddobadii sannadood ee kulmiyaha waddanka haystay dhibta aad dareenteen baa idinku kalifay in maanta kala doortaan waddaniya kulmiye dareenka halkaa isugu keen keenay waa xaaladda jirta ee kulmiya waddanka uu dhibta ka soo gaadhay halkaa inankii ka hadlayay wuxuu sheegay duruufta darar weyne 25 kilomitir bay u jiraa darar weyne hargeysa waa caasimadii waa maanta way ka yartay hargeysa way soo dhawaatay hargeysana waxaa laga waraabiyaa darar weyne waa anigan booyadii ku soo maray idinkuna dhabarkaa ku dhaasataa inay sameeyaan isku duubni inay codkooga iyo rabitaankooga ku cugtaan xisbiga midnimada iyo cadaaladda inay ku sameeyaan isbeddel waxaana dhinaca dhaqaalaha safarkani ka taageeray guddoomiyaha Washington ee xisbiga wadani siyaasi Saciid Cabdi Rweygal Xuseen Jaamac Star TV Hargeysa.